marka horeysa waxaan hambalyeynaynaa oon taageeraynaa mowqifkii xukuumaddu ay ka qaadatay furitaanka ururada iyo asaabta iyo hirgelinta xeerka asaabta iyo ururada. In badan baa doodaasi socotay, soconaysay oo laga hadlayey, waayo shalay markii aynu furaynay waxaanu lahayn xisbiyadeenna waxay noqdeen wax ashkaas leedahay yaynu lahayn, weli tadawurkii baynu ku jirnaa ilaa aynu helno wax mugle oo miisaanle oo unuga u hooseeya iyo ka u sarreeya ay wada leeyihiin bulshada. Haddaan taa la helinna xisbi maaha, xisbi qof infisgaraysta xisbi maaha, xisbi qof leeyahay xisbi maaha, xisbi aan dadka midaynayna xisbi maaha. Aad iyo aad baan madaxweyne ugu hambalyeynaynaa go-aankaa u qaatay. Waxaana dadka horow socodka ee danaynaya mujtamaca ummadda Soomaaliland meel gaadho ay isku dayi doonaan in ay ka turjumaan waxa danta shacbigu tahay, ka turjumaan. Marka waxa weeyaan dee in badan baan laga dooday, wax badan baan laga yidhi, haasatan anugu aad baan ugu hadlay. Dee maanta waxa lay hor keenay wixii aad ka hadlaysay waa kaa taagana, haddaba keen adugu wixii wanaagsanaad sheegaysay taasay hor taagan. Waa su-aal adag weeyaan. Ilaahay ha inoo fudeeyo, waan isku dayaynaa, waa loo badsanayaa talada dadka, loo badsanayaa aragtidaa la isku keenayaa, maslaxadda ummadda laga duulayaa. Waxna weeye ilaa aynu helno wax gunta hoose ee xididka ka soo ifbacaan helno oo hay-adihiisa hogaaminta kor iyo hoosba ugu wada shaqeeyaan ma gaarayno horumarka. Qabiilkana ma tirtiri karna maalin keliya, laakiin waa yarayn karnaa. Sidaan ku yarayn karnaana wax weeyaan dadka aqoonta leh ee siyaasiyiintii kolba tallaabada ay qaadaan iyo nooc ay u qaadaan bay ku yaraanaysaa, ay ku yaraanaysaa. Waa la faahfaahin doonaa waqtigeeda iyo goorteeda, laakiin ujeeddadu wax weeyaan inaynu helno wax dadka ka dhexeeya inay tahay ujeeddada loo furayna. Maaha hebel iyo hebel beddel, maaha. Waa in la horseedaa dhaqankan, habdhaqankan iminka aan ku dhaqmanay siyaasadda. Xisbiyadeennu maanta moday dhaqameed baa mise waa xisbi siyaasiya? Caqligii baynu weydiinaynaa inaan kaiyo keenaynan, taasi maa xisbiba. Xisbi waynu kaadar yeeshaa, waynu qabiyaha yeeshaa, waynu dad yeeshaa. Waa kambani foom weeyaan baalku. Kambanigu wuxuu leeyahay dad aasaasayaala iyo shareholders buu leeyahay, ku dheeraan baa yirtaa. Dibbaa loo faahfaahin doonaa waqtigeeda iyo goorteeda. Goorta loo diyaar garoobo iminka halkan waxaan u nimidnay waa hambaliyo iyo inaan ku bogaadino madaxweynaha iyo xubnaha golaha wakiilada ee horu socodka ee jecel in ujeeddada shacbiga laga turjumo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin. Waana arrin inoo wada taalla mujtamaca reer Soomaaliland u wada taalla weeyaan inaynu ka midha dhalinno oo wax wanaagsan ummadda u horseedno.